ciidamada Soomaaliland ayaa maanta abaabulay dhaqdhaqaaqyo ciidanka wada duleedka magaalada Laascaanood. Qaar ka mid ah gaadiidka dagaalka oo laga soo qaaday dhinaca dhuxun ayay sida la soo warinay ku soo xoojiyeen difaacyada laga ilaaliyo taliska Goojacde. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada Soomaaliland 24 saac soo aadan ay isku diyaarinayaan weerar kale kadib duulaankii maalin ka hor ay ku qaadeen Laascaanood. Muddo 10 cisha ah oo uu socdo dagaalka Laascaanood ay ciidamada Soomaaliland weerar kala duwan ku hayeen magaalada si ay dib uga qabsadaan waxaase markasta iska difaacayay dadka deegaanka. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana labada dhinac ay wali dhaqdhaqaaqyo ka wadaan magaalada. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in ciidamada deegaanka ee la wareegay magaalada ay dib ugu fasaxeen adeegyadii isgaarsiinta, gaar ahaan internetka oo ay horey u xireen ciidamada Soomaaliland. Laascaanood waxay maalmahan ku jirtay xaalad adag, waxaana hakad galay dhaqdhaqaaqyada guud ee magaalada sida ganacsiga, waxbarashada iyo isku socodka dadweynaha. Si kastaba, xaaladda ayaa haatan u muuqata mid faraha ka sii baxaysa maadaama aan xal loo helin rabshadaha socdo, waxayna weli shacabku wadaan dibadbax halka ciidamadu ay adeegsanayaan awooddooda, taasoo kordhisay khasaaraha soo gaaray dadka raydka ah. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka ee ka tagay magaalada Muqdisho isla markaana gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa bilaabay dadaallo lagu xalinayo dagaalka dhex maray ciidamada Soomaaliland iyo kuwa xooga gala magacbaxay Sool Sanaagiiceen. Odayaashan dhaqanka ee ka tagay magaalada Muqdisho ayaa qorshahoodu ahaa inay sidoo kale la kulmaan dhinaca kale ee madaxda Soomaaliland ayna tagaan magaalada Hargeysa, balse wararka ayaa sheegaya in dhinaca Soomaaliland ay diideen wadahadalladaas isla markaana ay shuruud ku xireen. Inkastoo xaaladu magaalada Laascaanood ay tahay mid hadda dhaqdhaqaaqyo ay ka socdaan, haddana waxaa markasta la filan karaa inuu dagaal dhaco maadaama weli dhinacyadii dagaalamay ay ishor fadhiyaan. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena.